بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. محمد عمر بانا هاي. ورخدين تو شاقي وحنوي كتران وحنسكو ضيران انت هيستيقظي ان شاء الله. قف كستوي النجم ذا وحلقا كسو قم يقف كستوي الدقيقة ذا اينو كتشرنا كده حشرة قول قول كنالشو وحمر والبا وچوغا وهيغن ويحي اوغ يحينا انا كده عدان تو كونر دا عدى كونر دا عيسو dib nuu ay doonto baa yeelatay ma tahay mise maaha ma tahay mise maaha su'aashan rabay inaan ku bilaabo hadalkayga waxa weey hadii adduunyada intaynu ku noolnahay dibtu ay tahay waxaynu dhaxlo leenahay oo markasta ay nagu dhacayso aynaan marnaba ka badbaadin laba aragtuun buu ibn aadamku ku qaabilaa dib kasto dhaca labada aragti midii waxa weey in ibn aadam ku dhibta ka cararo geesinimadii uu ku wajihi lahaa uu ku xallin lahaana laga waayo halka ay dhibaatadaasi ku xallibteen uu joogay inta nolosha uga hadhay iyo halka labaad oo ah in ibn aadam ku intuu labadiisa lugood ku istaago uu yiraahdo dib yahay umaad iman aniga iimaad iman si aad iila joogto ila alabad laakiin waxaad iigu timiday si aad ii dhaafto layli keliyaanadii tahay inaan kaa faa'iidaysto oon kalsoonideyda iyo geesinimadeyda iyo qofnimadeyda iyo ahaanshahayga kugula tacaalaanad mudan tahay labada aragtiyood wax u dhexeeya hadduu jiro qof ku qaabilo dhibku farta hataaga please ما تسني وقتي أنا هدي أنا دللك كفتموكم مجاعد كرو كن يسجال بقول يك كبكياعي أيو قل قل كنالو شكو صابيري ويل دقيا مر كان كن سجال بقول يك كبكياعي لي xasilooni iyo deganaansho iyo wada jir iyo wada socod iyo qarannimo iyo dowlad iyo nolol sugan ma jirin dadku kaba ay ka carariyeen macnaha guud dagaal baa socday qof kasta wuxuu ku qalabaysnaa qori hantida ugu weyn qofka xilliga haystana waxa ay qori because wuxuu ku ilaaliyaa qoriga hantidiisa ugu weyn oo ah naftiisa marka maanay ku sagaal boqol iyo kabakiyaaci ahayn haa ama maya ها سوما حلقاس وكو سو بيري ويل دا ايري نولوشا سيداد قياسي كرتان داد كوحي نفل عار يي كديد كولا جيران مستيبوين كي يي سامين تاو كيان يي دقال كسعداي قفل بوحا وقوه ينور رباي وابد بادو يي حسلوني يي نقي يي نمر نقط باقو نقط وحكم من نقضي كوي لهاي الصوابي inay sii noolaadaan kana hadhaan waqtiga adagay socda iskuul buu tegey iskuulka uu tegey waa qiyaasaysan mar dagaal laga soo qabtay qalabka iyo hantida iyo gacanta ku hayntu intay leekaanayso waxyaaba waadka uu xasuustay uu iga waramay wiilkaasi waxaa ka mid ahaa inuu si fiican u xasuusan yahay macalin ardayda wejiga miiska u saara farahana miiska u saara kadib ul isticmaalay inta badan ardayduna marka galaas lagu jiro mar walba ay dareemaan jawi cabsi ay ka baqaan macalinku inuu uleeyo wuu koray wuxuu la koray bulsho si guud caqligoogu aanu buuxin aan inta badan ka fikirin samaha iyo dhinaca togan ee nolosha
bulsho aan inta badan nasiib u helin duruufahay ku nool yihiin awgood inay helaan xirfado nololeed oo ay noloshooda ku maaraystaan, kagana qaalib noqdaan ay kaga sarreeyaan wax kastoo noloshu soo hordhigto. Hayaankay ugu jiraan waxay rabaan helidooda. Wuxuu la noolaaday xilli dhalinyartu aanay haysan jiho iyo tilmaan. Tilmaanta keliya ay haysteen ahayd caqligooda. Xilli ay dhalinyartu u nugleyd inay balwado iyo dagaallo iyo dib u dhac iyo halgaad noloshooda iyo dadkooda wax ku ah ay deriska gaarkay leeyihiin ay ahayd. Wuxuu la soo noolaaday xilli ay dadku u nugul yihiin inay ku dhacaan xanuunno dareen iyo xanuunno maskaxeed mental and emotional health issues. Wuxuu la soo darsay oo uu la soo noolaa bulshadii Ilaahay ka dhaliyey oo wax badan oo bulshooyinka caalamku ay haystaan aan haysan, laakiin haddana weli geesinimo ku nool taagan oo leh waana kan noloshana mar baan kalimi gaarinaa. Markuu wiilkii koray ee uu weynaaday ee uu garaadaystay ee uu dareemay baahida caqli, baahida maskaxeed, baahida dareen iyo baahida jireed iyo baahida iyo oonka aqooneed ee haya ay ficiisa dunida ku noolay helaan si fududna u helaan la-aanteedaas, markuu ku koro ku weynaaday wuxuu isweydiiyey su-aashii aan idin weydiinayay hadda. Waa tan dhibaatada aniga iyo masalada nolosheeda la hor dhigay. Ma waxay hor yaalla inaan aqbalo kuna istaago siday amrayso masaladan lay hor dhigay? Mise waxaan qaataa dariiq kale oo odhanaya sidaad adigu leedahay ma shaqaynayso, waxaa shaqaynaysa sidaan anigu leeyahay. Kuwaasani Ilaahay baa adduunka ay keensaday, wuxuuna ii ballan qaaday in doonistayda iyo hankayga uu igu arsaaqayo. Ma raba sidaad rabto inaan noqdo, ee waxaan rabaa sidaan rabo inaan noqdo. Labadii ikhtiyaar ama labadii doorasho wuxuu qaatay doorashada geesinimadu ku lamaan tahay ee caqliga iyo damiirka caafimaadka qaba ee ibni aadamku tilmaamayo, oo ah inaad labadaad lugood ku istaagto wax walbana ku aqbasho siday yihiin, aaminsan inaad tahay ka bedelaya siday noloshu u socoto. Waa haddaad aaminsan tahay inaad karto aanad leedahay waxay qaadanaysay inaad hesho inaad samayso. Wuxuu ku fikiray si waxaase ay u dhacaan waxa uu u baahan yahay inuu buuxiyo: xirfado, aqoon, karti, firfircooni, dadaal. Meel kasta mar, tallaabo kasta qaad si aad u hesho xirfadihii iyo hanaankii iyo habkii iyo sidii iyo wixii fududaynayay waxaad rabto helidooda, wixii fududaynayay helidiisa, oo ah inaad barato, u kuur gasho, daraasiiso, baadho, markaad hesho kadib aad la hawl gasho. Wax noloshiisa ka soo maqnaa ayuu isku dayay cidda ka dambaysay inuu uga tago. Waxaanu nasiib u helin inuu la noolaado oo uu ku raaxaysto ayuu isku dayay in inta aan nasiibka u helin ee isagoo kale ah uu ku caawiyo. Wiilkaas hadhow baad ogaan doontaan insha Allah. Wiilka duruufaha ku soo koray miyuuna mudnayn inaynugu maahmaahno xikmaddii luuqadda qalaad ee Ingiriiska ee odhanaysay necessity is the mother of invention, baahidu waa sababta ama hooyada inaad wax soo saarto. Inaynugu maahmaahno ma istaahilaa mise maya? Miyuu istaahilaa mise maya? Wuxuu qaatay khiyaarkii qof caafimaad qabi qaadan lahaa maskax damiirle oo noolina ay qaadan lahayd, oo ah dhibaatada ay hesha waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u qaato cashar duruusta ay bartay inaan nolosha ku maareeyo. Anigu maan soo helin waxaasoo dhan aan idinka sheekeynaya walaalkeen uu waayey, laakiin inaan kaasan idinka waramayay hadduu waayey kuma aaminsana wuxuu isku dayay inuu isagu sameeyo. Haddaanay jirin
cidad ka naawishaana aanay jirin, cidad ku tuhumayso kuu soo socotaana aanay jirin, anu maxaanu noqon waay? Intuu noqday ayuu Ilaahay hawlgalkii uu galay iyo fikirkiisii dadaalkiisii iyo Ilaahay doonistiisii ku arsaaqay. Ilaahay baa sababta leh way hirgashay, wuxuu soo waayeyna inta kale ee waayi lahayd ayuu ka daboolay. Anigu siduu Barkad sheegay, waxaan mararka qaar ku fikiray inaan fidiyo oo la helo oo hirgasho gole ama platform ama meel dadku ay ugu helaan si fudud inay uga guntadaan xirfado nololeed creative living skills, in la helo xarumo laga qaato tababaro nololeed oo qofka ku caawiya inuu soo taabto oo uu gaadho adna potentialkii iyo kartidii ay ka warramaysay ee Ilaahay qof walba ku duugay. Xarun qofka ku caawisa noqoshada ciduu rabo inuu noqdo, meel iyo manhaj iyo madal iyo goob sare oo aqoon oo u hawlan keliya inay dadka ugu deeqdo yoolalkay leeyihiin, qalabkay ugu baahnaayeen inay u fududeeyaan. Waxay noqotay the first life coaching center ever in the Horn of Africa. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland, teeda heer qaran iyo teeda heer gobolba, markay u fiirsadeen haddana waxay isla garteen in nidaamkani nidaam cusub oo loo baahan yahay, wayna hirgeliyeen ictiraafkii ay u qalmeysiina way siiyeen. Waxa maanta qarankeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna iyo mandaqadeenna u sharafa inaynu leenahay wax wadano badan aanay nala wadaagin oo ah inaynu leenahay xarun laga jiheeyo fikirka saxan ee saliimka, xarunu howlan aragtida dheer ee leedahayna ay tahay keliya in la helo overall intellectuality and maturity, in la helo national satisfactory level of mature understanding and mature thinking oo hadhow inoo saamixi doonta inaynu yeelano a sense of togetherness, mutual understanding, mutual growth. Hadhow sabab natiijadiisu ay noqonayso inaynu ku xasilaynu ku degno hanaanka yoolka weyn aynu leenaho ah inaynu hanano barwaaqo, horumar, samo iyo sareebo. Macadka horumarinta aadamaha oo luuqada qalaad lagu yidhaaho the Success Institute for Human Development wuxuu ka hawlgelayay sanad iyo barkii ugu dambeeyey magaalada Buurama, wuxuuna ku fiday guud ahaan Geeska Afrika oo tababarada iyo live seminariska iyo workshopyada horumarinta aadamaha ah ay u qabtay waxay gaareen mandaqadeena ku noolahay. Waxaa hadda idinla hadlaya fariisida macadkii laftigiisa ka socda oo idinku bishaareynaya inaynu leenahay Life Coaching Center aan ka jirin waddan kale oo wadamadeenu jaarka nahaya. Waxaa aad u xusid mudan markii fikirku curanay sida caadiga u ah insaanka caadigii waxaan caadiga ahayn kuma qanco kumana raali noqdo. Carabtana xikmadooga ka midi waxay odhanaysay al-insaanu caduwun limaa jahil. Soo saamayn ibni aadamku caadiyanba dabeecadiisa waxa ka mid ah inuu cadow la noqdo, colaysto, sharaysto wax kasta oo aanu garanayn. Sida qof kastoo idin ka mid ah qiyaasi karo waxa timiday in la yidhaaho this should be crazy. Qofka waxaan wadaa waxaan keenayaa waa inuu qof waala noqdaa, laakiin waxaa jiray dad waalida u haystay xornimo maskaxeed oo haddii qof waalan lagu haysto lagu dabri maayo waa lagu fasixi si xor aad u fikiri doontaa.
taasina waxay suuro gelin doontaa waxyaabo badan oo dadka aad u tixgeliyaad ka boodi lahayd inay hirgalaan. Waxaan isku dayayaa inaan gunaanado kuna gunaanado maxaa natiijooynu ka haynaa initiative-ka iyo halabuurka noocana. Waxaynu ka haynaa afar shay inay naga yaraadaan. Waxaynu ka haynaa inay naga yaraadaan tahriibkii badnaa oo tilmaamaya moraalitiga iyo niyadda iyo humuumta dhalinyarteena siday u hooseyso. Waxay naga yaraaday beryahan dhexe wax aad u soo kordhayay oo ah suicide xagga hablahoo kale bening isgubiddii iyo istilkii isgubid oo kale. Waxay xaruntu la tacaashaa mar walba xanuunada dhimirka iyo maskaxda iyo dareenka ku dhaca oo psychotherapy iyo psychological support baan siinaa dad badan oo runtii ay dib u dhigtay eventiska ama dhacdooyinka nolosha ee waxyeeli kara dareenka iyo maskaxda. Anu ma ihi qofka keliya ka hawlgala, waxaa ka hawlgala dhakhaatiir professionalis ah oo qarankeen iyo dhalinyartii qarankani lahaaye wax ku baratay isla qaranka. Xarunta waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay taabageliyo. Waxaa qorshaha dheer yahay inay noqoto madal lagu lafaguro, laguna daraaseeyo, laguna xaliyo dhibaatooyinka insaanka dhexdiisa ka dhaca human psyche. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.